بكربي خبر قبل أنا ودرت بدنا حي مرسلنا تدنا أما يسكت شري شري سين قارتوك وح قف نير يعني قف حوجة هنا لقها وكله وح عدينا اللواي صح مركي النبر لقواي رتراع وشجع مقرنا ساي ولا لقواي مركب حكيت مركب نلاقي إنه لو أخري وح كسوق قرت العقل بيلين مكت وح سوق قرت إنا وح دو ودرني بنا وح سوق قرت إنا بس كلتكو قبلني سال ناقر ريد حكيت مركب نلاقي أنا لسه أخري ما حكيت أحد عدينتي ما إذا ما نمكن فيديو يدي أوكي فيديو جميل فارس قرقي أنا ناي شغني فريد يعني أواسيسها أواسي أبارتمنتي هبا وحلاقة سوق هذه سي سي كاميرا دي هلي كان سوق قلني إنا أنا بصور قلني إذا تبغين تمادي يوين متقن حيلي كان عنو بصوب بحي حيلي جايود بحسي نيو إلهي مركو صاحيو قلبي جاي فيرينا يو ومتقن واحد ظلم تاني متقن إلهي عدالي موت ميلاد دو إلهي كفر يا موت وحيدنا بمحكمة دي سبورت ما رح عدين دي عدين تي ماذا بردي وحيدين 10 days محكمة دي ناقت الله يرد ما ولما ناقب مش فريدي والله أنا بيجي شغل وحيدين 10 days بعد سنين 10 days كده هو تدل عديك كيوم جدا وسيديني أنا المكان 10 days أنت يوم خدي أنا تستي وحيد مرخ سدي بلا بنين دعانا القادم محكمه دي بيكسون نقدن waxay dhahayn dheecaan baan ka qaadnay in moobiladoodiina waxaan dirnay baaritaan ilaa baaritaan moobilada markii police ka lagu baaray moogti wax way ka waayeen marka waxa seen lacal way inta soo dhigis gareeyeen ama qof kale wax u direen baxsa DCI da loo gudbiyay sirdoonka ciidanka hadii mar DCI da loo gudbiyana waa anada level moogta DCI markii loo gudbiyay 15 days bay haystay after 15 days bay DCI warqad u dirtay maxkamada in wax ugu yaraan hadda moobilkayga shan marka soo qaatay waxaan ku arkay sawiraantan galay 1 year ago fiidiyowideedi markii la shirqulay waagi inta la argay saacad in kor waxa iska dhigay dib loogu socday walaal bin ku sheegay kaasan aan been di sheegin markaas intii barkii maxkamada laga waayay fartaasiga kaliya taa waxay noqotay chance ila gabadhan dadkan u dhaqdhaqaaya iyo nimankan ama hay soo gaadan in lacag rabaan ama mataqaanay gabadhu been ha sheegto oo tulkood ha noqoto nimanka anaga aad kiiskan ugu aad keenay isku haybahay inuu u dhawaayeen walaa nimanku qaar barkii kiiskii ay cadaadeen walaa badanaa inoo yimaadeen in xaal galiyeen oo raali galiyeen oo mataqaanadeen iyo san moodeen waxa uu dhicin u meedhin raali ahadeen baad real xaal qaatan yidhi magaranaysay waxa noqotay najitada ugu dambeysay DNA testiga isku DNA testiga markii waxa dhahan bil iyo bad markii dambe bil beedheen fahamsa wan wal gabadhu walik hay aydi ani walikay kulli ila dhicaankiina meeshu yala moqti hatta waxa la baaray dhic sambalkii hore dhicaanka u yala wala barbardhigii doora hatta waxa la baaray candufteeda in aan ama afka ka jiqnay ama aan ku kunay candufta in gaadhe fahamsa bala baaray aydi halkaas la qadan halkaas ilaahay dib markuu badbaadinaysa sidii shukr ma maldu idin ba ma level sota wanaa noqday Japan oo mar leeyahay mid qalaq qaar ku booliska shaqeynaya wiilal Soomaaliya ay ka shaqeynaya waa laga waalaya saaxib xalliin meeshan keen iyo lacag bal bixin kara DNA test waxa laga dhigi kara baa inaa positive tiin yaani inay positive tiin waxa laga dhigi kara waxa la dhigi kara inaa idinka tiin oo dushaale dhigsaar kara niyo haw arinka sigal ma ku dhameysan anagoo de Japan oo naxsan maxkamadda 19 October nigi saaxib wala lawyer kayga barka imaatay chuddiba laakin markii saas intaan gabadha noo sheegin ba lawyer kayga urdeeyna imaatay qabul yaa fuck tof maha kiski di hukum jira saaxib DNA test igu imaatay adeen walidin wax adeen midhiidin waxa mawlidini warqadiin waa timaaday wax adeen oo ma taqana kullug leedin ma jirto barka alxamdulillah kaasin kiiskayga saas u dhacay ninkii aaminsanaa inaan aniga wax ku fasaday iyo qofkii aan aaminsanayno adigii tanay xisha iyo garaadka aniga shakhsiyan aabbaanahay saaxib rudayda 7 sano jirtan iyo fahamtay weligiiba baahi galma ma qaban fahamaysa noloshiina intaan single ka hayo yartay saaxib fahamtay gabar aan shukaansanay inay na kale iga maseerto iyo inaa wax kale igu dhacaan mahane weligii iyo allahay kama fikirin kiis iyo kufs maxaa wax maxaad xoogtaa goormad wax la kufsadaa ninka wax waayay wax kufsadaa ninka wax waayay ayaa wax kufsadaa somaha anigu dadan kufsigaana qanisa lagay laakiin waxaan ogaaday inina actis iska taaltaala saaxib wax ma kufsanaa ilaahay baan dilaya marka aniga hortay sheegay wax xaqiiqada wax weey marka bilaab xaaladdu kala marka ka warramisid wallahi serious halkaftan iga jiro yaani ilaahay dambi waan ka galay
دم بي أنا إلهي وأقله سحب إلهي يعافيو أما إلهي تي متخانا يعني دم بي إلهي وأقله وأيد خرنايا لكن قف بلاد ولقي مطلمين سحب ولقي يا الله مطلمين سيب الجبرت ولقي يا الله وحيابها قهر حوق وقولك متخانا كمر هذه إلهي ودي إلهي كان سلاي قريدو إيردي سلاي قريدو إلهي أدون كي عقاب دش أدون كل كسلاي وعقابه مون ديمس كهذا كومنس ودان سحب فهمت لكن inaan gabadh shukaan sado gabadh kala ana gabadh kala damco shukaan sado waxa soo dhaadin fahmisa alhamdulillah anyway ala dilaad inta saaxiibyal wa noolahay dad farbadan waxaan u mahad celinay ama amsana inaan anigu xeebaas deer Nairobi aney shakhsiyan dadki garanaya ama ila ceeshi abuunday aan wada aan isla caweyna ka fiis lacabnay dabacadaha xog aad bii fi dibo way garanayaan fahmisa ninkaan saaxiibo dadkan saas si dhawna iska bida inaan waxaan ba makarnaa aadee gabadh waxay ugu dhaartay meel dhishay soo aad waxay dhahday wallahi ana kitab jaamac ku maray maalinkii oo soo xiray ban inaan kitab jaamac